Welcome to 30 Days Vocabulary Challenge, Week 3, Day number 4. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله حسبنا الله ونعم الوكيل توكلت على الله وكفى بالله وكيل السلام عليكم ورحمة الله وبركاته والسلامية وحرجينا وعنتين إن شاء الله ولا عاوة ما تبحان قاعدنا وحوي أريد وحنو بدلين antonyms وحوي اسكسور جيدا اسكسور جيدا ما كستي marka ereyga ugu horeeya waxa waaye do maahan do baan soo wadnay so ereyga do waa samayn laakiin wax markaa samayn neglect wixii marka aad samayn maraadan samaynay you neglect wixii ma fahantay ma samaynaysa that's you neglect wax waad sii daynaysaa ma samaynaysa you neglect okay dig qoditaanka waa fill wixii qodad waa buuxinaysaa fill you're gonna fill it up waa buuxinaysaa meesha ma kaste draw musawirkan you erase waa titiraysaa drink waad cabaysaa but now you abstain waad joojinaysaa waad ka cabitaanka waad joojinaysaa abstain means wixii baad iska xayiraysaa joojinaysaa drive gaariga waad wadaa moogta park waad joojinaysaa marka waa intaa walaalay ma kaste hopefully inaad qortid akhrisid aan kaa rajaynayaa neglect feel erase abstain park neglect feel erase abstain park marka waa kaa walaalay inta waa maxay iska soo horjeedaa 1 2 3 4 5 do neglect dig feel draw erase drink abstain drive park يا walaalay waa inta marka insha Allah waxaan rajeynayaa insha Allah inaad dadaaleyso casharka baranayso khayr baa idin rajeynaya assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh